roobab lagu deesaday ayaa waxay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobollada iyo deegmooyinka gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa roobab aad u xoogan waxay ka dhaceen 24 saac ee la soo dhaafay, waxaana waxgaradka iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Baladweyne ay ku baaqeen in dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada la gargaaro xilliyada ay roobabku da'ayaan, maadaama abaar xooggan oo soo martay gobolka ay saameyn xooggan horey ugu lahayd dadka ku nool deegaanadaasi. Weriyaha gobolka Hiiraan ayaa warbixinta warkaan aynoo haya. 8:40 ee la soo dhaafay waxaa qaybo ka mid ah gobolkan Hiiraan ka urtay xilli roobaadkii guga, taasi oo dadkii iyo dunyada intaba ay ku diirsadeen. Inkastoo raxmada ayba qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay ku hortay, haddana waxaa jira qoysas barakacyaal ah oo ku jira kaamamka ku yaala gudaha iyo daafaha Baladweyne, kuwaasi oo sheegay in durba saameyn uu ku yeeshay roobkii xalay ka daayay qaybo ka mid ah Baladweyne. Barakacyaashan qaarkood oo maanta aan booqanay xeryaha ay ku jiraan ayaa ka sheekeeya saameynta roobkii xalay, waxayna maamulka iyo hay-adaha ay ka dalbadeen in la soo gaarsiiyo gurmad isugu jira raashin iyo weliba agabka looga gambado roobka iyo weliba qoraxda maalinkiya. oo rajooyina oo ehel iyo gacad aan aniga ahayn aan haysanin ana culiyadkaas aan ahay ayaa hoygan ku weynay. Biyihii xaggay naga soo galeen, xaggay naga soo galeen meel aan ku hoynaan weynay, fadhiga waagu nagu bari rafaad iyo fadhi iyo dandaroo dhan ayaan la kulanay. Aabahood waa indhala iyo kuwo 4 ah oo hooyadood ay dhimatay oo rajooyin ah oo kalena waa ahaayaa 12 waaye rajooyinka aan ahay. Si degdeg ah gargaar in naloola soo gaaro hoy aan ku noolaano boos madihin haatadeeda anagu hay-adaha samafalka waxaan uga baahannahay inay naga soo gaaraan ummaddaas adaa wixii na danaynayo oo rafaadka nagu u dhibaayo. Dadaaba xalay waxay waabsamaana waababkaas kasoo horjirnay, waababkii waa nagu kordhmeen, ayo ma haysano, waxaan saarana ma haysano. Roobkii waaba kaa qaaday, waxaad ilmihii u kululeyday iyo waxaad dhaxantii xalay weliyayna haysaa. Meeshaan horta nima yahow dadda qaxootiya oo 4 qabla ka soo qaxay oo qaar halgan ka yimid oo qaar ka yimiday Hulubirti oo amxaaridii hadda gashay xataa shaladan ay soo dhoobteen ayaa ummada isugu timid. Ummaddaa 3 nooc waay meesha hadda degan: Aal Jaalle, dadkii kasoo barakaa wax soo xoolo beelay, dadkii muxuu ahaay meelaha dagaalada iyo colaaduhu ka jiraan kasoo baxay, iyo dadkii biyabaxadii ayaa dhaweed Beledka kasoo baxay oo markii la noqday ku haraayoobay oo meelay u noqdaan aan lahayn guriga aan ku helayn magaalada. Dadkii noocaasi 3 noocaa degan Aal Jaalle, 3 nooc siday meesha u jood degeen oo meel walba looga soo barakacay wax ku soo baxa oo ama hay-ada ama maamula ama dowladda federaalka ah ama midda Hirshabeelle ah lama arko, oo dhexdooda inta yimid yiraa ummaddaas ay ku nooshay wax yiraaba lama hayo. Ummaddaas marka maamulka gobolka, hay-adaha samafalka, dowladda federaalka ah, Hirshabeelle, intaasba wax ka codsanayna ummaddan baaba'a annaguna aana waxba ugu oolin. 4 qabla ka soo qaxay ilaa magaaladii guri ay ka galaan maleh agtaanii wada tuuriya xalay roobkii dhammaystiray, xalay oo dhaqayna dhaama yeelisay, xal oo dhan waa ku dhex ordaynay, aruuriyaa dhiitay, xagaan ku aruurinaynaa guri balaloo kale gaare agaybaa ila eree fardow saxsan meelun waa roog dhoorsini meelun roogna bac ma haysan, musqul ma haysan, biyo ma haysan, war un haysan male, horta way baninka daran waa bac xalay roobka niida jardiyaalkay hiraabtuun dharkay dhanquuyinyo banaankan ka warangi war un haysana male, erinyoogay darsha quyni hiraabtuun wadan ingiliya xataa male roobkii xalay sidaas maqribkii asnoo bilaabay xalay bac ma haysan, waa kana dayacadda gurigayga waa u joodinta dabciyaal aabbihii anigii xalay sidaan u fadhinni waayg waa noogu bari. Ummadda hadda maanta aan idiga maqan oodna u jeedinahana magaaladaasay wada cawaasadeen, xal 12 nin ilmihiisii iyo naagtiisii ay saas u kuudadeen, ma fadhi kariyo hooyo. Saasay marka baca ugu doontay dadkaana waa dayacan yihiin, masquul ma leh, waxbarasho ma leh. TV-ga caalamiga ah ee Talsan TV bartamaha kaanta gurmadii gargaar.